waxay duqiyaasha sameeyeen iyo dadkii uurka inkiray oo dhanna anay ii taalasaan ula macaamil la warqad cadeynta ayna waa tacadahtaa indhaha ku eeg waana bil ii bad labadan waa u sumana laakiin way kala tahay wiil iyo gabar ay kala tahay ani maanta hadda hooyada ana ogaanahay laakiin gabar iyada wiilkeed qabo ma ogaa karto wiilkana 4 saac subaxda wuu baxaa adaa ka dambeeya hadda walaalow kaasa soo baaray uurkana ka soo helay tii xumeed oo kula dhalatayna korka madoweyn maal dhahaa ayadana u sheeg kolay naxdinayna ii tahay inaa guriga sii joogna ma rabtiine laakiin uurkaasa ku joogay dhaabo oo banaa hadda guriga guriga oo banaa maadaama ninkaagi maqan yahay ninkaygi tuu jira aniga hay weydiine ya maadaama ninkaagu uu maqan yahay u banaa gabadha guriga taa unku talagal ninkaygi intuu maqan yahay adigiyaa kuu sheegay soo maysa dhihi waxaa horkooda ninkii qabay anaa soo ogaanaya anaa soo baaraya anaa ninka u taghaya anaa ogaanaya inuu uurku run yahay hadduu run yahana alxamdulilah alxamdulilah inkastoo tiyo uur nagu yeelatay ya tiyo u riyeelatayna ay arrimo kala tahay maladaado waan soo baarayaa ay waalid baa ku aqriyo ku qalloocsan mina xishaab maya ma dhihin xaasha ma dhihin anaga dhagayso warba sugbal war meela u socda male meela u socda male maxaad cabdixaliil maxaa kaasiya warba sugbal warba marada isiida soo qabo war naha qabsanayaa adu qabsanayaa sugwar